الله ha u naxariistee gabaygii abwaan cali jaamac duule cali nagfiin oo 1979 lagu xiray xabsigii la oran jiray laanta buuro ayaanu halkaan ku xusaynaa. wuxuu yiri cunsurtii la yaab laba mid baa ciniq ka sii weyn iska daa nin ciid marahayo ciido u muuqdaan cudriyaa degeysanahay cawshi gooh badan cusub iyo dhul doog loo baxo cawska kaashaday kaas waaba ciir fiiqsi iyo caadigii hore hawo iyo nasiib baan waqiis cid ku gaarayn naagtiisii ninkii cayriyay oo camal la guuraysay ilmo yar cuuca leeyahoon cid u qaadaynin arigiina laydha cuskaday oo cararay oo goosmay caruurtii kalena caani iyo biyo calaf ka dhowrayso meeshuna cidlii omas tahay oo laga caraabayo oon cunugyo waaweyn lahayn curad u xaarxaarsho cadib inuu qabuu moodayaa caydse muu arag ictibaara waa jeel lixdiis lays cabiidsaday culaabtaan rabbi oo naga dulqaad caadil baa tahay nin ceel dheer ku dhacay sabab rabbi baan cidula yaabayn meeluu cuskada waayay oo horay u sii ciiray asagoo cardiiqmay ood kurtiis cad iyo jiir moodo oo dhaladu caanaha tahoo ciidda qubanayso codka karila laga soo baxshay oo culmo loo keenay dhakhtarkii cajabayso ula go'ay caalirada gaaray calwasaaday habartii dhashana carartay oo boyday cadib inuu qabuu moodayaa caydse muu arag ictibaara waa jeel lixdiis lays cabiidsaday culaabtaan rabbi oo naga dulqaad caadil baa tahay casrad gabar ah wiil lagu xiro coodkii laga qaatay asagoo caruusa oo aroos loo ciyaarahayo ka caniinay oo jiibsaday oo cid u ahaan waayay ayaduna caddaysay oo ku tiri caynad ima dhaamo cadib inuu qabuu moodayaa caydse muu arag ictibaara waa jeel lixdiis lays cabiidsaday culaabtaan rabbi oo naga dulqaad caadil baa tahay cirkaa danab ka soo dhacay ninkii caasha loo geliyey carruurta iyo naagtii uu ka dilay arina cayrteeyey cascasaadka waa beri kafniin wadacad soo goostay maydkiina layska cafiyoo ciidda lagu xaaray cadib inuu qabuu moodayaa caydse muu arag ictibaara waa jeel lixdiis lays cabiidsaday culaabtaan rabbi oo naga dulqaad caadil baa tahay colnimuu hareeyey oo sigtay oo cararay oo fiigay cagta cayro loo saaray oo calaladii xooray caaraduub ka daba dhacayso oo aan lagu cabsiinayn cadaad iyo fallay geed walbaba caasha marinaya cadib inuu qabuu moodayaa caydse muu arag ictibaara waa jeel lixdiis lays cabiidsaday culaabtaan rabbi oo naga dulqaad caadil baa tahay nimay caga yartii daba gashay oo coodkii laga qaaday hadba cida hor dhoobanahayo cududda qaar haysta koluu midho cargaa guranahayo oo xabag cadaad goosto cadib inuu qabuu moodayaa caydse muu arag ictibaara waa jeel lixdiis lays cabiidsaday culaabtaan rabbi oo naga dulqaad caadil baa tahay cawo iyo dharaar ruux qaday oo aanan cidi wax siinaynin ay ka calowsan tahay gaajo waa cudur xanuun weyne oo goortii cunno u muuqataba cadanya qaadayso isna celinahayo oo qowlalada cay ka qubanahayo cadib inuu qabuu moodayaa caydse muu arag ictibaara waa jeel lixdiis lays cabiidsaday culaabtaan rabbi oo naga dulqaad caadil baa tahay nin libaax cawadii leyl la tegay oo keligii caad jiifay oon ciidan soo daba socdayo cidu ka tuuraynin asagoo nool cantuugay oo ruday oo calaliyoo goostay ciddidana kelida kaga hayaiyo caaradda garabka cadib inuu qabuu moodayaa caydse muu arag ictibaara waa jeel lixdiis lays cabiidsaday culaabtaan rabbi oo naga dulqaad caadil baa tahay nin salaaddii calul raadsaday oo cida ka faajoomay cunabuur sifaystoo isyiri calalis doondoono ayadoo yaris cunayso oo butada laba callaynaysa intuu caws iskuga aadiyey oo cududaha isdhaafshay markuu liif carceelaa ku riday ay samada ciiraysay carre aan loo malaynayn tagtay oo caalin shiikh maratay ciddiyo geelii laga soo dhacona caymo lagu reebin isaguna cabsidu waa beley caana dhami waayey geedkii caleen lehba isyiri col iyo ruux weeye cadib inuu qabuu moodayaa caydse muu arag ictibaara waa jeel lixdiis lays cabiidsaday culaabtaan rabbi oo naga dulqaad caadil baa tahay cudur baa fadhigii nagu noqdoo caafimaad ma leh curuq baa xibnaha iga geliya caajis xoog badan cirkii waa ku diiniyo dhulkii carafta weynaa cawo iyo dharaar meeshii baa calalku noo yaal waa cub iyo cir xaalkan waa caynad gooniyahee culaabtaan rabbi oo naga dulqaad caadil baa tahay gabayga marka uu tiriyey oo kaga hadlahayay dhibaatadii jeelka ku haysatay
isla markaana uu tusaalayaashaas adag uu barbar dhigahayay xaaladdiisii ayaa la yidhi caliyow biis mid kale oo ka sii belo iyo tusaale badan ayuu ka qabsada dhul wirwiray cadceed kugu dhegtay oo hogan naqdhiifeed ah ninkii dhuunqalolyoobay oo dhagawaraaboobay rag ku dhimayey geel soo dhacmaye dhuuriye daba jooga dhirtana geed walbaba moqor ka dayey oo dhab uga sii fiirshay dhuun gahayr ah goostay oo sitoo dhiliqsadoo siibtay dhadin iyo quwax kuluuqatoo dharaqsadoo ruugo kaasu waa ay dhaamaan nasiib waa ay dheer yahaye ilaahay dhibtaan maanta qabo hayga dhoonfuro dhuyuc nin ugu soo galay libaax dhagar qaboo jiifa ku dhaygagay dhakadu siday tahi iyo dhugashaduu eegay dhabarjeedintuu carar isiri dhab ugu soo duulay dhexda iyo kelyaha soo qabtay oo aad iskugu dhuujay si dhaqsa leh murqaha kaga dhildhilay oo dhiigga kaga nuugay aakhiraa dembiga laga dhimaa lagana dhaafaaye asna waa ay dhaamaan nasiib waa ay dheer yahaye ilaahay dhibtaan maanta qabo hayga dhoonfuro xabbad dhoombi ruux lagu dhuftay oo dhiigga laga daadsay dhafoor iyo ilxayr kala baxday oo dhalada fiinaysay go' kafana dhac lagu siiyey oo meel la dhacdiida si xayi ah xabaal loogu dhigay dhooba lagu xaaray kaasina waa ay dhaamaan nasiib waa ay dheer yahaye ilaahay dhibtaan maanta qabo hayga dhoonfuro nin laga dhacay wuxuu maal dhaqay dhagana loo dhaafin jin madooba baalka u dhigtay oon lagana dhowraynin iska dhabash leh saacayrta waa lala dhukaamaaye dadweynaha koluu soo dhex galo oo dhabati ciiraysto kaasina waa ay dhaamaan nasiib waa ay dheer yahaye ilaahay dhibtaan maanta qabo hayga dhoonfuro dhuunkaal nin qooshtay oo cabbay oo guratadii dhaanshay ka dhacday la leeyahay intii dhuunta laga taabtay godkii loo dhaqaaqay dadkiina loo dhawaaqahayo aakhira u dhoof buu ahaa wou dhandiirsadaye asna waa ay dhaamaan nasiib waa ay dheer yahaye ilaahay dhibtaan maanta qabo hayga dhoonfuro dhuux iyo dhunti ninkii laba sacab dhaqan adduun haystay dhurwaa labadii weylood ka cunoo madaxyada isdhaafshay ilmo yar u dhacleeyohon weli wax loo dhiibin dhaameel halaad iyo lahayn dheeha iyo shawra arina loo dhex aadayn inoon dhago riyaad haysan koluu hooyadiis dhaariyo oo ay dhabarka saarayso kaasina waa ay dhaamaan nasiib waa ay dheer yahaye ilaahay dhibtaan maanta qaba hayga dhoonfuro ammin dhararan jiilaal dheg yidhi tala dhanaanaatay dharaartii nin reer luula furay dhab ugu shiidhaaray markuu awrka haamihii ka dhigay dhooba laga waayey maalinkaa wax loo dhiibinoo dhari dab loo saarin habeenkii markuu dhaansaday oo dhaxan ku guureeyey dhulka soo bax goostay ruday oo naftii lagu dhiboo taahay loo dhammeeyey yaasiin ishuna samada dhawrayso dhimashiyo noolaan xayiyo mid u dhexeeyaaye kaasina waa ay dhaamaan nasiib waa ay dheer yahaye ilaahay dhibtaan maanta qaba hayga dhoonfuro sidiise dhaydhay roobboodaan cusub oo dhowr la miranaysa ama wiilal dhowr ah oo ciyaartumaya dheel fiican dhawaaq baa wadnaha iga baxo waa idhigu leeyaha dheefina waa 6 saac iyo harkii dhuro la keenaaye sidaan dhididay oo meyd ahaan dhinaca u aalaaye nin dhashoon idhaamin ma jiro saatan loo dhigaye ilaahay dhibtaan maanta qabo ha iga dhoonfuro labadaa gabay oo uu kaga warramahayo dhibaatadii jeelka ku haysay markii uu mariyey ayaa la weydiiyey su'aal u dhignayd caliyow laanta buuro rag caloolyo weyn ah baa lagu soo xidhi jiraye adiguse wiil yar oo caato u joogsaday baa tahay maxaa lagugu soo xidha calina wuxuu ku jawaabay nin xuduumiyey oo naaxay oo xulusku weynaaday karxaasoobay oo dhuubtay way kala xanaaqaane xinku wuxuu ka dhacay oo isku diray nimanka xaasoobay dhurwaaxagala haystaa kan kale xubin u goyn waa xuukida baruurtiiyo intuu diribta xawdahayo xusulmudadka goortuu hurdada xarafsadoo jiifo xuubka geeda saarsaaran iyo xididaduu xooray yuu xagxaganin buu leeyahoo wayska kay xidha xidigle iyo taliya baa niciyo xariglahoodii xaaddoodu naartii cuntaya ima xanaanayn badda xoogga weyn oo rabbigay ka xajiyoo raaray hirka xayga aad mooddo iyo xoolo daaqahaya xawliga intuu soo gudbou xeebta soo jebiyo ilaahay xargaha uga furo xamar wixii joogay ugu dambaynta waxaa la weydiiyey meesha la yidhaahda laanta buuro wax gabay ah oo uu u tiriyey si gaar ah cali jaamac duule markaan wuxuu ku maahmaahay maahmaahda la yidhaahdo balaayo aan kaa qosluni balaayo maaha wuxuuna yidhi nin balaahuma balama qaba waa sabaqayaa ninkii booyey oo shooriyey waa la baalmara asagoo cunuhu buuxsameen barartay dhuuntiisu qosolnimaan ilkaha bayl ka dhigin biita muu arag haddaan waayo arag boxosh noqday badan la sheekaystay
iska daa barbaareeyay haddaan 100 jir weydiiyey amaan anigu baylood ku maray baallaha dunida badda iyo biriga meel rabbigay balad ku suureeyey oo bashari iyo khalqi lagu askumay oo aadmi lagu beeray oo laanta buuroo kala ah weli ma soo beegin markiina la ka kaabixitinsho oo bari ku moogaano balaaya meelaad sirtaba ku timid boosna kaa dhigatay buunkii geesku kaa qayliyo boloshay ciidaadu bariiso hilaac mir iyo maalin curad baa lagaa mari rag soo biisay oo geed adeeg boohin uga keentay halkaasuu ku idil yahay gabaygii jeelka laanta buro